abaara 12 dhornimo ee maanta ayaa dab qabsaday guri ku yaala xaafadaha magaalada Ceerigaabo waxaana dabkaasi oo aan geysan khasaare nafeed balse geystay mid hantiyeed waxaana damiyay dabkan dadkii ka agdhowaa iyagoona sheegay in dabdamisku aan u heelanayn samata bixinta iyo badbaadinta hantida shacabka laakiin inuu heegan ahaado inuu had iyo jeer dadka dhibaatooyinka iyo wixii gubanaya iyo uu heegan ahaado la helo lambar gaarana lagala xiriiro niyo horta masiibo baa ku sartay gurigan annagoo halka maraynaa ayaanu nimi gurigan aniyo ninkaa maxaad dabadeetana guriga siliigaa qabsaday dabka dabadeetana waa soo gallay dee niyo horta damdamis ma jiro magaaladii xilligaasuu imaanaya xilli shacabkii ay dhammaadeen waxaan u sheegayaa shacabka gobolka sanaag iyo maamulinta maamulkaba inuu ay heegan ku jiraan mar kastaba dabdamis waayo dee shacabku mar kastaba waa dabba iska qabsan karaa oo dhibaatadu way iska fara badan tahay insha allahu haddee raxo ma jiraan guriga intaasun baan dee ka gaadhnay wax dee dhibaata oo kale ma jiraan waanuna baktinay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bismillaahi raxmaani raxiim guriga kan oo si laba filaana dab u qabsaday waxaa u soo gurmaday shaqaalihii dandamiska iyo dadkii kale oo mas-uuliyiinta gobolka ahaa oo ay ka mid yihiin xoghayaha gobolka guddoomiye ku-xigeenka dadku aad bay isaga xil saareen dhibaato marka ay dee meel ka dhacdo waa ogtihiin oo kulley waa mushkilad soo korodhay laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda dandamisjira shicibkiina waa shaqaynayaan inta naloo sheegay ama nundhahayo ku aragnay ilaa 300 baa shif beelay wax khasaare ah oo nafeeda ama caruur ama haween ha noqoto iyagu kamay dhicin waa mahad ilaahay shaqadiina weli waa sax alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa mahad iska le ilaaha weyna waaxadka hawshii damiyey inagu waxba ma qaban karo damiyey oo tacabkeenni aa inagu khasaarayn ayaa mahad leh waxaa kaloo mahad leh dadkan soo gurmaday waan u mahad celinaynaa soo gurmaday ee ka qayb qaatay daminta gurigan gubanaya alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax cid ah oo wax ku gaadheen ma jiraan gurigunba wax gaadheen dadkii damiyey iyo ciidanka dabdamiska intaba wa u mahad celinaynaa aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin waxaan leeyahay waan dadweynaha u gudbinayaa fariin ah marka wax dhacaan oo la ogaado inay arrintaasi jirto in dadku ay soo sheegaan oo ay la soo hadlaan dowladda cabdirasaaq maxamed jaamac cabdirasaaq sugule telefishinka saab ceerigaab daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbinno meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahabshee haddaba macmil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida